بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرديدا ملك استود نجلا سعطان وقتك استود نلا سعطان ومرك لا يا معالي سلامان حسن ديري عشرة ديني إنجليش أونلاين كأيدن كجي إمني كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال ده هرجيسا دمان حلو جيسينا يا إن كل أرديدا ملك استود أي جوجان إن كلية قاعدنا إذا دبلوما بروجرامز لقو ديارين يا إنجليش لينغويستيكس Accounting and Accountants, Management, and Computer IT. Hadda baad di aad jeceshahay diploomooyin kar inaad diyaariso, laba qaab ayaad ku diyaarin kartaa. Qaab waa online oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga meel kasta iyo waqti kasta ayaad diyaarin kartaa. Ama waxaad ku diyaarin kartaa qaab offline adigoo soo hor fariisanaya macallimiinta kulliyadda ku taala suuqa hoose ee Hargeysa. فوق إنا أفدين لأدل وناجئة كويا لوقويقة شركة دا تلسوم اي قيريا دا حد دبوحان سيقارو اوغيسيني أرداد جعل براشادة اللوقات دا إنجليشكا إنان او دياري ناي قيبتا أونلاين كعلابا قاب قاب وا لايف او توس اياد معلنكي اولا كل ميسا قابنا فيديوز يو بوكس ايا لأديك سنايا حد دبا حد دي آد جعشاي براشادة هادالكا قريستا أخرسكا لواقع يا جرامر كاللوقات دا إنجليشكا وحد وحكا براتها معلمين تقصص كود اللوقات دا إنجليش كي هاي كنا سو لحجري مدو بادن قبرات بادن أولا اللوقات دا إنجليش كي وحي انتا فافاهين دير فضلا كلا حرير نمبر دا شاشة دا كاقا موضا وحن كلاو إلو بي أرديغا باللوغة أح إيه رابا اللوقات دا إنو أونلاين كو بارتو إنان سيني إنو كورس فري أح أو سعوني أفر بلوت هدبا كفا إذيس كورس كان فري أح كليه واحد سكوت ديو انجليشان يا تمن دولار مدة أفر بلادنا أس أس كينو كاردي سينا وحي انت ديرنا نقل سو حرير نمبر هذا شاشة ده هو سكاعة موضة أوكي فانكشنال إنجليش كورس وحن كجيرنا كورس كاني فانكشنال كأها A1 قيبتي A1 كأهي Lesson 9 وحن مرينا درس جيني سجالات Going to the market وإن لا هذا سوقة Going to the market إن لا هذا سوقة Ali, where are you? Hageed joogta. Ali, where are you? Ali, hageed joogta. Yes, here I am. Waykan. Yes, here I am. Waykan. Is there any problem? Dibaata miya jirta. Is there any problem? I want you, waxaan ka rabaa, to help me. Inaad caawiso. You have to help me. Wa inaad caawisa. You have to help me. Wa inaad caawisa. How can I help you? Sideen ku caawiya. What can I do for you? Maxaan ku qaban karaa? What can I do for you? Maxaan ku qaban karaa? I want waxaan doonayaa to go in an aado to the market. Suuqa in an aado ayaan doonayaa. All right, hagaag. All right, hagaag. Let us go in a mari. Let us go waa maxay? In a mari. But laakiin there is no petrol. Shidaal kuma jiro in the car gaariga. But there is no petrol. Shidaal kuma jiro in the car gaariga. Here is the money, waata lacagti. Here is the money, waata lacagti. Go and fill, orod oo soo buuxi, the petrol, shidaalka. Go and fill the petrol, orod oo soo buuxi, shidaalka. Bal casharka qaybta kale aynu gudubno. Okay, we will pass, waxaynu sii mari doonaa, the fuel station, kaalinta shidaalka. Gas station na waad dhihi kartaa. We will pass, the gas station or you may say we will pass the fuel station waxaan si mareyna kaalinta shidaalka you must drive wa inaad u kaxaysa the car gaariga carefully si taxadir leh we have reached when we soo gaarnay the market suuqi do i follow you ma ku raaca why not om hadi raaci weeyde come on soo soco Why not? Come on. Let us start. Aynu bilowno buying inaynu iibsano things waxyaabaha we need aynu u baahanahay. What is the cost? Waa maxay qiimaha of the potato ee baradhada? Potato waa baradhada. What is the cost of potato? Waa maxay qiimaha baradhada? $2 waa $2 per kilo kiladii. It is so fresh when it is time. $2 wa $2 per kilo kiladiiba. It is so fresh when it is time. Bal qaybta ka harta 10 ka aynu raacino. Okay.
give me, you see, 2 kilos of potato. Give me, you see, 2 kilos, 2 kilo of potato or barada. Why don't we purchase? Mahainu ibsan weyney. Why don't we purchase? Mahainu ibsan weyney some onions. Wahoga basala. Why don't we purchase some onions? Wahoga basala mahainu ibsan weyney. Where is it? Awe. Where is it? Awe. Over here, halkan. Over here, halkan. Over here. Okay. Waxaan filayaa darsiga in la fahmay. Ehen hadii aad jeceshahay inaad barato luqadda Ingiriisiga ah oo aad u jeceshahay inaad u barato hab akadeemiga kulliyadda Dal Professional College waxay ku haysaa course akadeemiga oo ka dhisi doona reading, writing, speaking, pronunciation and grammar. Adigoo ku baran kara laba hab, habna waa online, habna waa offline. Ardayda online-ka ah ee bilowga ahna waxaan siin doonaa koras 4 bilood soconaya oo free ah oo kaliya ay isku diiwaan gelin doonaan $15. Waa macalin Saleeman Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.